kale shirkayga jaraa'id ee saaka wuxuu ku saabsan yahay inaan caddayno mowqifkeenna ku aadan dadaalkii ay wadeen duubabka dhaqanka Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Banaadir ee ku aadanaa sidii la isku waafajin lahaa awaamiirta iyo go'aanada maamulka gobolka Banaadir iyo rabitaanka saaxiibada kale. ugu horreyn waxaan jecelnahay inaan halkaan ka bogaadino dadaalka ay wadaan odayada dhaqanka. innaga arrintaas wax weyn bay noo tahay, waan muxuu ahay bogaadinaynaa, waa ku faraxsannahay. wax muddo dheer la'aa ayay ahayd in la helo odaya u istaaga danaha gobolka Banaadir iyo dadka gobolka Banaadir. muddo dheer yaa runtii arrintaas baahi weyn loo qabay inay hadda odayadu isla qaameen ayadoo aanay qoro gaara furaha ku rogina farxad weyn ay noo tahay. waa soo dhaweynaynaa dadaalka odayadu wadaan. shalay iyo daraad wada hadallayaan odayada yeelanay, waxaan u sharaxnay waxa aan ku salaynay go'aanada aan soo saarnay ee ah magaalada inaan banaanbax laga samayn karin iyo nuucyada kala duwan ee muxuu ahaa isku imaanshaha haba ugu darnaada taas tan banaanbax ugu darnaato. waxaan u sharaxnay inay sababtu tahay arrin amni. waxaan u sharaxnay in aanay jirin baahi hadda arrintaas loo qabo, oo haddii saaxiibadan ay ku salaynayeen inay tahay arrin ay culays ku saarayaan qabsoomidda doorashada, inay arrintaasi si fiican ku soo dhammaatay. shirkii madasha lagu heshiiyey, madaxweynuhu bogaadiyey, aanay jirin cid maanta arrintaas bannaanka taagan oo ka soo horjeedda. haddii arrintaas la dhammaystiray oo lagu heshiiye annaga nooma muuqan baahi inay jirto ah in laysku soo baxo, waayo waxaad qiyaasi kartaan culayska amni ee jira ee taagan. arrintaas waa arrinta waxaana diyaar u nahay. odayadu sida aan qiyaasayna berri waxay la balansan yihiin garabkii kale. waxaan rabnaa inay u geeyaan fikradda annaga aan qabno, horena aan u sheegnay, oo ku salaysan badqabka dadka gobolka Banaadir. annaga dadka gobolka Banaadir amnigiisa waa nagala qiimo badnaaday wax lagu saleeyo doorasho muddo gaaban soconaysa, qofka alla u qoran uu ku soo bixi doono. sidaas daraaddeed waxaan caddaynaynaa inaan annagu taageersannahay, ku faraxsannahay, bogaadinayno, garab istaagayno odayaasha. odayadu waa odayadeennii. waxaan ku qanacsannahay inay fahamsan yihiin culayska amni ee na haysta, inay fahamsan yihiin in arrintii doorashada laga heshiiyey oo maanta aanay jirin baahidaas. waana garab taagannahay, waana soo dhawaynaynaa, waana ixtiraamaynaa wixii ay naguna soo laabtaan haddii ilaah yidhaahdo. aad iyo aad u mahadsantihiin. waxaan ku darayaa oo aan rabaa inaan sii adkeeyo, sida aad ka warqabtaan doorashadiyaa la galay. doorashada haddii la galay dadka inta badan siyaasiyiintu waa kala mashquulayaan, federaalku waa mashquulayaa. arrintaas daraaddeed waxaan xoojinayaa inta doorashada arrintii tale ee go'aankeennii ahaa in inta doorashada lagu guda jiro gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo uu madax bannaan yahay taladiisa, siyaasaddiisa iyo amnigiisa intaba, oo aanay jirin qof kale oo arrintaas amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nuuc kastoo ay tahay. waxaan ula simannahay wasaaradda amniga sida 17 gobol ee Soomaaliyeed oo kale ayaan ula simannahay. haddii waraaqaha wasaaradda amniga aanay Boosaaso ka socon karin, Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Boosaaso iyo Jowharna ka socon karin, ma jirtaa sabab culays gaara loo saaro dadka gobolka Banaadir. arrintaas marka waxaan rabaa ayadan inaan sii adkayno. aad iyo aad yaan maaragtay kaga mahadcelinaynaa, waana mahadsantihiin.